markaan ku joogsadaan damqadaa dad markuu iqaadaan ka durkaa dana markay igaadhaan dulqaada dad markaan ku joogsadaan damqadaa dad markuu iqaadaan ka durkaa dana markay igaadhaan dulqaada طغاني هذا المديسة مريتان وإدابتان دبا أردا طلب كي ديسان دبا كلا طغاني هذا المديسة مريت. السلام عليكم. انت داوانيسا انت إلى جوجتا انت لو شيء دونبا انت كدب waxaan maanta halka u fadhinaa oo guddiga qabaqaabada ila joogta showgii aan u bixiyey showga ugu qiimaha badan Somaliland ee walaalkeen Cabdullaahi Shariif Baastow oo inale dad markaan ku joogsadaan damqadaha oo damqan laga dhigay iyo walaasheen Quraysha oo iyaduna reer Boorama فنان كوينة عبدالله الشريف وأنا هربيسك كسول الأولى أنا هاي أنا وكم إذا ما عملت غيرتها لأن واحد يكسول مني الشو بس. الحمد لله ما أنت إلهي مهدي سويه وحنك فرح سنة يعني وشو مالت هذا البيت اللي بحيده برنامج كان كبير دون هذا إلهي كرال نقضه يعني إيوه الفنانة قريشة صحابته أن أدبر وفرح السنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ما أنت قاعد فرح السنة يعني وتشوفه بيرتا عرك قودمه إما قال ده هرجيسة. وهذا الحس هو ناكسن إذا تكون قصاد الحسان لباحي هريمعتكي باسكي وحن شوقين مالي. شوقان قبل دونه أنا قاعد عبد الله الشريف باسو فنان كقالقة فنان كوين الله وينه. aad iyo aad ugu faraxsanay fanaankii maanta fanaaniinta Soomaalida ay ugu weynaayeen show halkan kula dhigo waxa kale oo aad ugu mahad celinayaa barnaamijkan gacan weyn ka geystay walaalkay Mustafa oo kamid ah maamulka beerta libaaxyada iyo Cabdikariin Karaama oo una showgan cagiisa isku taagi lahayn haduu isagu gacan weyn ka geysanin oo qayb libaax ka qaatay maamulka maxaan ku raadaanay qaban qaabada oo ilaa iyo maxaan ku raadaanay aan in badan hadar wada shaqeynayno qayb libaaxna aad iyo aad uga qaatoon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay boqolkiiba iyo walaalkay kale Adnan Laari oo isaguna maxaan ku raadaanay si weyn uga qayb qaatay kullu wajaan saad weyn waxaan oran dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo intii ka agdhow iyo intii iman karta showga Shariif Baastow iyo walaashan Quraysha iyo waliba fanaaniin kale oo nagula sugan dalkeena oo fanaaniinta aadka loo jeclaa